السلام عليكم ورحمة الله كسو دوبا ذهي باقو كيني مرك لاتي فيديو عسو بس حابتين قاليقا ألا ولا لي قعد سذا ألابتو نسكو عاتينا يي ما انت اي صور تكش إنا إذي سو قلي أصحابك فا إذي سو عن ما انتو حا إذي مدى ألاب أو ما شاء الله أو قرنتي إيه أو إنا بعادي مئهين إن شاء الله كفا إذي سو عن قفكي هيل كرا علين تان ما شاء الله آدي آدي قو عاوين دون تهدو إلهي إدمو ولا ليه قالقا قفك هيل كرن على انتانا وح اوكو بدلن لها قفكي ربا ان شاء الله هوسكم انت ايو سوقرو وينسو قرن دونا ان شاء الله ويحاد على انت اوغا مار ميلاد دو الهي ادمو باكا دا سيوكو جرتا على انت سيدا سيو اكتا هاي رك ادمر نو استعمال كران ان ماش سوحاكو سيو بعدا سيوكو سيو دح جرتا وحاكو جرتو افري لباتن حبو لباتن يا افر حبو كدرتو way kala xirxiran tahay wax la dardaraa ma lahan subax kasta markuu waaga barya hadduu ilaahay idmo waxaa sameynaysaa aroorti markaa soo kacdo biyo kulula ku dhex shubanaysaa bakeeriga shaaxa isticmaalaysaa insha allah ku ridanaysaa qaadada yara soo qaadanay biyo kulula ku darsanaysaa sida hadda anigu u sameynayo insha allah aroorti hadduu ilaahay idmo ayaad cabaysaa kadib hore cunto lagama cunaayo waxaa sameynaya waxaa sugaysaa 30 daqiiqo ilaa 1 saac intuu dhexeeyo insha allah hadii caloosha ku taagan tahay caloosha ay ku fadhiiso kaleeto caloosha way ku soconaysaa toddobaadka ugu horeeya waxa ka dareemaysaa nafis badan insha allah adii waxaa isticmaalaysaa 3 week iyo maalmo camal waaye 3 week iyo 2 beri 3 week 6 beri camal isticmaalaysaa ilaa idmo baakadii halaasaa la isticmaalaa 3 week iyo maalmo insha allah faa'iidaysi wacan marka waxaa sameynaysaa toddobaadka ugu hore toddobaada xab ugu horeeya markii aad cabto waxaa dareemaysaa isbeddel weyn aad jirkaa ka dareemaysaa insha allah haddii aad awoodan waxaa sameynaysaa exercise aad iyo aad kuu sii caawinaya calool haddii ku dhibtay bahashaan yaa meele ka saaraysaa insha allah ani baakadii labaada hadda maraayaa laakiin haddii aad tahay waxaan kaala talinaa haddii aad tahay hooyo nuujinayso iska daawaya baasha caloosha dadka ka socodsiisa caloosha musqusha saacad u isticmaalaysaa u galeysaa maalinta 4 mar 3 mar musqusha gale insha allah marka qofka da caloosha xanuunaysa cunugan uu sameynaa samahan haddaa uur leedahana iska daa qudhi lahaa haddaa cunug nuujinaysidna iska daa laakiin inta kaleeto way isticmaal karaan rag iyo dumarba insha allah hadda biyaha halkaas iigu jiro waa ii karkareen biyaha calaanta ku soo ritay sidaas aa isticmaalaysaa qaadadaasa qaadane waad ku qaseysaa kadib waad iska bixine ama iyadoo ku jirta xitaa waad cabi kartaa sida aad jeceshaa insha allah ka faa'iideysi wacan walaalay qaaliga bayaala mar hore iga codsada marka way ii suurta geli weysa inaan soo geliyo marka maanta waa kana way ii suurta gashay insha allah hadda ani waxa iigu jirto baakad 3 hab camala ku jirto waan isticmaalay waa dhammaystay insha allah inaad ilaawinaa la rabaa subax kasteeto markuu waaga baryo waxa ugu hore aad qabanayso inuu asaga ahaado oo cabto insha allah shaaxrinji camal wuu ekaanaya xogoon qaraarna ma ahan wax qaraar eh ma lahan markaa kabatid waxaa dareemaysaa inay macaan macaan camal uu yahay ur yarna wuu leeyahay laakiin ur iska caadi ah waaye ma fahamtin asxaabi insha allah waan iska bixiyey markaan ka bixiyey waa kaasias uu ekaaday shaax rinji shaxrinji wuu ekaada maasha allah magac caleentan ina aragteena u maleynaya haddii aad heli kartid maasha allah aadi aadi ku caawinaysaa baashaan aniga aadi ii caawisa waa ku nasta walaa maasha allah asxaabtayda qaaliga ka faa'iideysi wacan waakaa mar kaleeta idin tusaaya insha allah fadlan asxaabay hadda fiidiyogan ka heshaan laygtaa naga ilaawiniin asxaabtiina la sii wadaaga
هدي اقدر ابتن فيديو يا الكلاتو سيدان عمل ايه كومنتي وهوس ما ان شاء الله انت فيديو كان حيكون دورنا. السلام عليكم.